ماير كم مقالة بور أما محمد حسين مايراني أي عشر كسور رغي قنع ستبقى الليدا إن مقالة بور الليدا بل سهرة واحة وجرتي إن ماير كم مقالة بور أما محمد حسين مايراني إيا سيدو كلي برساب كيوري قبل كأوضل محمود علي السلام الرماح أي مورتان سوق الأفين وحي قلوه بأمير برساب كاركي قاد يلو جات كاس صدق دولار لسي لبكم شنو لك قادو قلو غامي تي ما قاد كريان ددويني وين تو يدي او برسا كنو قادو شن بقول شري سو غارسي كدي مركي غدومي رماح لغا بدلي غوبل كا اودل ايا مركلا وها اسكو دايي مايركو انو عاشور كو سو رغو غناشتدا قادليد مغالدا بورما واكون قار كاميلا غناشتدا قادليدا او كعبنيا عاشورتا لغو سو رغي كعبنا مايركا مغالدا بورما او عاشورتنا لغا قادا هالكا ماليد الله راحيو بركو قاد سو غلال مغالدا لغا قادو او عاشور صدخان لغو سو رغي هاي خاصون نان قاد كرن قاد كيغي مانتا او غوبي هاي حساب تاس اد بو ودا تالين عالمكا دغموينكا يو قبلود سوماليان بو وخلا قبنا انا ما انت سو خلي قاد كيغي او غوبي حنت كيغي نو غرغو يالا امكا او غوبن يا صد افر ساعود بو هيس بركا جمهوريه سوماليان بان لخيرناي وحان كربنا حنت كيغي او نغا غوبينا iska bixiyo waxaan deeqaafkan degmooyinka iyo gobolada Soomaaliland lahayn inuu naga daayo dadbade tawo sameeyay inuu jid gooyo dhigto aanan hawlo sharci ugu waafaqsanayn wasaarad baarlamaanka fadhiisan ashuur la jideen aanu ku jirin isoo jeewankii qaadku sito ayuu jid gooyo sidii jabhadda u dhigtay jid gooyo halkaas uu qaadkiina u gubay waxaan ka doonaynaa hantigii uu gubay magdhow baan ka doonaynaa hadba wuxuu la taageersadaa cidda cusub ee la soo beddelay gobol la soo beddelay oo lacagaha ay doonayaan dawladdu soo wax sharci darro ah ma la ogolin hadaan anagu qadle waxaanu bixin doonaa ma ragan la xidheena waxay ku xidheen qalad waxa ay doonaysaa dawladdu soo socotaana waa wax qalad ah waayo wax weyn laba dawladood isku dulisaynayeen baan malaynay iyo inay qayb kale u shaqeyso qaybtan kale ee Soomaaliland ay ka tirsanayeen baan malaynay waxa weeyaan qaadkan waa cashuur maaliyadda walba cashuur jirta waxa weeyaan si sharci ah oo sifaan wadanka uu ku soo gala marka waxa weeyaan dawladdu hoose wixii ay maaliyadda xisaabtan ka dhaxay ayagu ka dhaxeeya laakiin qaadka dawladdu hoose wax cashuur ah ay miisaan u soo dhigato meel oo miisaanto oo ala kilo oo miisaanto meesha iyada uma oolin hadaba mar uu telefishinka caalamiga Star u kuurgalayay inuu amurtani wax ka ogaado ayaa waxa uu wax ka weydiyay cashuurtani lagu soo rogay ganacsatada qaadleyda isduwaa wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee gobolka Awdal Umar Kadiye Shardiid waxaan uu ku jawaabay ma hayno wax sharci ah oo dawladda hoose cashuur loo qaadayo cashuurta toos baa lagu qaadaa waxay leeyihiin 22.5 ayaa maalin kasta loo qabtaa intaa wax ka badan oo ay ku leeyihiin ganacsatada qaadka soo dejisa ma jirto wixii kale ay dheeriyay ku sheeganayaan iyaga keenay nuxkeediya telefishinka caalamiga Star magaalada Buurama.